waa qaybti 19aad qisadii la magac baxday caashiqii hooyan waayay hormuud baa u soo dhacay hooyo nadiifo aad u caraysan waa isugu yeertay wiilasheedii waa kuma qofka kartida intaas la'eg yeeshay oo shiirkiisu u soo uray waryaada ma warkayga ayaad ka soo horjeesan kartaan ayay dhahday waxayna ku amartay inay faraha kala baxaan nolosha u bilaabatay axmed laba asbuuc kadib hooyo nadiifo waxay booqatay dukaankii uu axmed ka shaqaynayay iyadoo rabta inay soo indhaindhayso siduu shaqada ula qabsaday waxaa markaas dukaanka joogay axmed iyo maamo duniyo waxay hooyo nadiifo u riyaaqday sida uu wiilka ay habaryarta u tahay ugu adeegaya macaamiisha iyo sida ay durba isku fahmeen maamo duniyo in yar kadib axmed wuxuu u baxay inuu soo ogo salaadda duhur waxaana isugu soo haray goobta hooyo nadiifo iyo maamo duniyo sida caadada u ahayd waxay iska wareysteen dhaqdhaqaaqyada ka socda suuqa waxayna maamo duniyo u sheegtay in markii hore xaalkeedu uu bariga dhexe ahaa balse muddadii uu la joogay axmed inay si wacan u shaqeeyeen waxayse intaas u raacisay saaxiibey wiilka aad habaryarta u tahay shaqadana taf buu ku yahay ilmahayga way jeclaadeen anigana aad buu ii soo jiitay ee armaan xididnaa hooyo nadiifo inta afka gacanta saaratay ayay ku qosashay waxayna si kaftana u dhahday duniya saaxiibey ilaan haddaad baryahan shaqada heegan u ahayd waxbaa kaa dhex guuxayay kadib maamo duniyo waxay ka codsatay saaxiibadeed inay rabitaankeeda u fududayso iyadoo u ballanqaaday wax ay ku farxi doonto hadday arrintan hirgasho walow uusan arrinkan sahlanayn hooyo nadiifo waxaa qaaday hunguri waxayna si aan kafiirsi lahayn u ogolaatay codsiga maamo duniyo in yar kadib waxaa soo laabtay axmed wuxuu doonayay inuu shaqadiisa sii wato balse si lama filaan ah habaryartii ayaa ku dhahday inakeen wiilkaygiiyow anigaa fasax kuu qaaday arrin muhiim ah baan ka wada hadlaynaa in yar kadibna waxay gaareen maqaayadda togdheer oo ku taalla agagaarka masjidka Al-Hidaaya hooyo nadiifo waxay aad uga warqabtay inuusan axmed ka hor iman doonin talada ay soo jeediso waxay ugu horreyn u taabatay xusuuso hore oo hooyadii iyo iyada soo wada mareen caruurnimadoodii iyo noloshii adkeed ay ku soo barbaareen iyadoo ka damacsan inay qalbigiisa ku hanato markay aragtay in dareemaha axmed ay soo dabceen ayay u soo bandhigtay inay la jeclaatay inuu guursado milkiilaha dukaanka uu ka shaqeeyo cid kale ma ahan waa maamo duniyo axmed akhbaartaas waxay uga dhigneed sidii guga caroobka oo kale hadalkii ayaana ku dhegay wuxuu noqday sidii qof meel geeri go'an ah jooga sababtoo ah wuxuu ka warhayaa culayska ay leedahay arrintan dhanka kale ma doonayo inuu habaryartii niyadda ka jebiyo daqiiqado badan oo ay wada hadlayeen waxay maamo nadiifo ku tashkiilisay axmed in guurka laga helo degganaasho naxariis iyo wanaag fara badan waxay sidoo kale carabka ku dhufatay in da'du wax saameyn ah aysan yeelan doonin taladan la ruugin waa lagu rafaadaa axmed isagoo qadarinaya habaryartii ayuu ka aqbalay inuu guursado qof isaga ka da'weyn maalmo kadib hooyo nadiifo oo qabanqaabinaysa guurka axmed iyo maamo duniyo ayaa mar kale wiilasheeda ka maqashay iyagoo hadalhaya jacaylka hani iyo axmed qolka fadhiga oo ay wiilasha fadhiyeen ayay ugu gashay iyadoo xanaaq cirka maraysa ayay dhahday waryaada arrintii aan idinkaga digay miyaad weli wadaan xasan oo aan weligiis ku afcelin hooyadii ayaa markaan dareemay inaan la joogin xilli uu ka aamusa arrinta axmed iyo hani hooyo labadan qofood way isku baahan yihiin dad isjecelna mar walba kalama maarmaan waxay ahayd inaan isku keenno
waayo liibaan ayaa sabab u ahaa kala tagoodii ee ma ahayn inaan kala sii fogeyno, ayuu dhahay. Hooyo nadiifo oo jawaan lacag ah loo ballan qaaday ayaa marmarsiyo ka dhigatay in Axmed mustaqbalkiisa ay u wacan tahay inuu guursado maamadunyo. Aniga og meesha wiilkaas u wacan ee danihiina raacda, ayay ugu jawaabtay. Wadahadal xasaasi ah kadib, waxay dhalinyaradii ku qanciyeen hooyadood in loo dhimriyo hani oo dhabar adeeg badan muujisay, iyagoo hor dhigay waqtiga adkaa ay ku sugnayd markuu Axmed isbitaalka jiifay. Maamada markay garwaaqsatay xaqiiqda, waxay wiilkeeda Salmaan ku amartay inuu Axmed u tago oo uu runta u soo sheego, waxayna dhahday, "Wiilashaydiiyow, dembigeena Allaha dhaafo. Waxaan ka baqayaa labadan qofood ishooda inay nagu dhacdo haddaan sidaan ku daawano." Waxayna ballanqaaday hooyo nadiifo inay iyada mas-uuliyad ka saaran tahay inay bixiso qarashka ku bixi doona arooska Axmed iyo Hani, iyo in xafladda arooskooda ay ka dhici doonto Grand Royal Hotel oo ku yaalla waddada 12 Street ee xaafadda Islii. Qisadan la magac baxday caashiqii hooyan waaye Hormuud baa u soo dhacay oo ah mid dhab ah, waxa xaquuqdeeda leh, faafin kara, mas-uuliyaddeedana qaadi kara. Axmed Cabdikariim waaye arag beejkan ku taxnaa walaak saar qisadan oo sii socotana kabogasho wacan. Salmaan isla habeennimo ayuu baxay xoogaa kadibna wuxuu tagay washriika Gaagaab oo ah halka uu Axmed degan yahay, balse isagu ma garanayo guriga uu ka degan yahay. Taleefankiisa ayuu ka wacay. Xilligaas Axmed wuxuu layliga iskuulka kala shaqaynayay caruurta maamadunyo oo ah qofka isaga u doonan. Axmed oo ah wiil shaqadiisa daacad u ah ayaa taleefankiisa codka ka xiray isagoo aan warba u hayn cidda isaga soo wacaysa. Salmaanna wuxuu ku qasbanaaday inuu daqiiqado badan taagnaado bannaanka. Markii uu damcay inuu u laabto guriga isagoo daalan, waxaa soo dhawaaqay taleefankiisa. Markuu eegayna waaba Axmed, si degdega ayuu uga qabtay, "Salmaan, uu iga raali noqo, ma aanan u jeedin wicitaankaaga," ayuu dhahay Axmed. "Niyahow, dhib ma lahane, ganjeelka xaafadda laga soo galo ayaan taaganahay, ee dhaqsoo kale ii imow," ayuu Salmaan dhahay. Xoogaa kadib ayuu Axmed u yimid Salmaan oo bannaanka ku jactaday. Salaan iyo isxaal wareysi ka bacdi, Salmaan baa hadalka qaatay, "Niyahow, arrin hani ku saabsan ayaan kuu hayaa," ayuu dhahay. Axmed markii ugu horreysay hadalkaas ma jeclaysan. "Salmaanow, adigoo ka warqaba nolosheyda iyo wixii aan soo maray, miyaad weli hani iga daba wadaa?" ayuu ku warceliyey. Kadib Salmaan wuxuu daaha ka qaaday madmadowgii jiray, isagoo sidii subax ugu dul akhriyay Axmed dhibaatadii qabsatay Hani ee ku qasabtay inay jaceylkeeda xiriirin waydo, iyo kala shakigii laga dhex abuuray sida Hani weli ugu taagan tahay axdiga ay isaga ka qaaday iyo baadigoobka ay ugu jirta jaceylkeeda. Axmed intaasoo idil markay dhagihiisa ku soo dhaceen ilin meel adag ka soo go'da ayaa ka soo burqatay. Dabanadiisa oo idil waxaa qooyay ilmada sidii daadka u qulqulaysay. Isagoo sidii caruurtii xoog u ilmaynaya, waxaa niyadiisa ka soo maaxday, "Caynkaagan dunidaay, sidaad ii casuuntay, la cajabiba waayo, sidii cadow shisheeyaad cunaha iiga dhegtay, cawaaqibkaad imarisaa calooliyow ibadaye, caam ahaan haweenka middii aan ka calmaday haddaan calaf ku waayo, cuqubaa isaarane ciid ha laygu aaso, oo caashaqba waa kii cilmi duugta geeye." Intaa kadib Axmed iyo Salmaan waxay go'aansadeen inaysan waqti kale sii lumin oo ay guriga Hani aadaan. Faadumo dhankeeda waxay wacday Hani aabaheed, runta ayayna indhaha ka saartay iyadoo uga sheekaysay Hani wixii iska bedelay muddadii ay Kenya joogtay. Aabe Xuseen wuxuu hadalka Faadumo ka fahmay in gabadhiisa dayacaad aad u weyn ku sugan tahay, waxayna labadooda isku afgarteen inay la yimaadaan qorshe Hani loogu dirayo Soomaaliya.
la soco qaybta u dambaysa ama gunta iyo gunaanadka sheekadan. Haduu jiro saaxiib khaas oo aad jeceshahay inuu ka bogto sheekadan, halkan uga wac oo meeshan dheh. La soco had iyo jeer sheekooyinka iyo muuqaalada wanaagsan uu soo bandhigayo. Like na saar biijka Axmed Cabdikariim waaye arag, siina sheergarey.